kulankan ballaadhan ay ka soo qayb galeen golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland labada madaxweyne ku xigeen iyo madaxweynaha Jubbaland oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo maanta ka dhacay guriga badda ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii uu soo gabagabay waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey madaxweyne ku xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Said Aadan asagoona sheegay in qodob dhowr laga wada hadlay sadarkiisen kulanka maanta waa kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam isku yeeray golaha wasiirada wuxuuna ku saabsanaa inuu madaxweynuhu warbixin ka siiyo safarkii shaqo ee uu ku tegay gobolka Gedo golaha iyo xaaladda guud amni iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan iyo dalka Soomaaliyaba waxaa kale oo madaxweynuhu ka warramay gogol ay dowlad goboleedka Jubbaland ku baaqday inay iskugu yimaadaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ugu dambeyntana kulanka waa la isku waafaqay waxaana ka soo baxay in guddiyo guddi soo dhoweyneed iyo guddiyada ajendaha iyo habsami socodka shirka la magacaabo waxaa kaloo laga hadlay in la meel mariyo xeerka dhulka iyo hantida dowladda si degdeg ah. Hantida dowladda si loo ilaaliyo ammaanada dadweynaha, hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahay, inay dowladda gacanteeda ku soo wareegto dhulka xeerka dhulkana la marmariyo oo shirarka soo socda golaha wasiirada la horkeena xeerka dhulka dowlad goboleedka Jubbaland lagu maamuli doono. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha Jubbaland ay wasaarad walba soo samayso xeerkii hoosaadka ay wasaaraddu ku dhaqmi lahayd golaha la horkeena kadibna baarlamaanka loo gudbiyo taasoo la isku waafaqay. Waxaa kaloo laga wada hadlay in golaha wasiirada ay ilaaliyaan xeer hoosaadka u dugsan golaha wasiirada si simanna uu qaban doona ciddii ku xadgudubta xeer hoosaadkaas. Waxaa kaloo laga hadlay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Taraka oo duqeyn halkaas diyaarada ay ka geysteen dad shacab ah ku waxyeeloobay xoolo fara badan ay ku dhamaadeen inay dowladda arrintaas u baarto ciddii ka dambeysay dadkii ay waxyeelada gaartay oo walaalaha shacabka reer Jubbaland ahaana gacan la siiyo oo arrintaas iyadana meel la mariyo. Waxaa kaloo laga hadlay in dib u eegis lagu sameeyo mucaawinada iyo deeqaha aan helno Jubbaland kadib markii wasaaradda haweenka xuquuqsaanka kormeer ay sameysay ay ogaatay cabashooyin ka jira dadkii danyarta ahaa oo kaalmada loogu talagalay iyo habmaamulka wax loo sameeyo inayna dib u eegisba lagu sameeyo lagula xisaabtamo hay-adaha ku lugta leh qaybinta deeqdaas ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo gudbiso maareynta siyaasadda qaxootiga iyo barakacyaasha. Waxaa kaloo ayna laga hadlay hay-adaha samafalka ama hay-adaha caalamiga ah ee Jubbaland ka shaqeeyo in ayagana lagu dhiirigeliyo ama la weydiisto inay caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ka furtaan xarun heer dowlad goboleed ah halkii wakiilo yaryar ah oo aan go'aan lahayn ay halkan ka shaqageli lahaayeen xarumahoodana ay Nairobi iyo caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo meelaha ku yaalan lahaayeen in ayagana halkan ay ka furtaan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.